hadalahaynta ugu badani maanta meel walba ay soomaali joogto waxay tahay raggii baxsan shabaab ee kubaha ka jaray ee ka saaray guro ee luso marreebi mataban raggii galmudu ka sifeeyey ee toorayda kula dagaalay shabaabkii watay beekaamida bambaanooyinka ayaa maanta waxaa baxsanayo ilmo yar oo laabac ka sii ayaa baxsanaya waa sheekada ugu yaabka badan wey maanta ayahay wararka qabraha daahir ala sawayahayna waxa kamida idamo oo wato qodi dagaari taryaha qaybta 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee farmaajo ka amar qaata ayaa ku hareereysan halkay ku sugan yihiin madaxa xukuumadii hore ee galmudug Sheikh Shakir iyo gudoomiyihii kooxda Sufo Macal Maxamuud Sheikh Hassan waxa leeyahay Qodob dagaare idimo xoogan ayaa waxa uu dhigay dhamaan wadooyinka ku xiray taas oo ka dhigan in Macallin Maxamuud iyo Sheikh Shaakir ay iska bixi karaan Soomaareeb diyaarad waday idimo laga diray Muqdisho oo kontumeeyay ana waxay ka dhigtay Soomaareeb warar hoose waxay sheegayaan oo saraakiisha nisa laga helay ama ay ku xog warameen in ujeedka ugu weyn uu yahay in Macallin Maxamuud la qabto oo laga afduubo Soomaareeb laakiin wariyash jooga Soomaareeb waxay ii sheegeen in Macallin Maxamuud oo haysta ciidamo farabadan oo dhowr boqol ah isagay Sheikh Shaakir oo halka lagu magacaabay injiga ay mataqaanaa ku ilaalinayaan saraakiisha markaasi Xasan Cali Qeyre iyo farmaajo ka amar qaate ee dhul Soomaareeb iyo Gurceel iyo Mataban joogana waxay leeyihiin Macallin Maxamuud iyo Sheikh Shaakir labaduba ma dagaalami karayaan inta ay dhul Soomaareeb gudahooda joogaan laakiin dagaal waxaa laga cabsi qabaa iyo soo jabhadeyn haddii ay magaalada ka baxaan waana sababta qoojo dagaari uu u xiray oo ciidan u dul dhigay taa waxay ka dhigan tahay Macallin Maxamuud iyo Sheikh Shaakir labaduba kama bixi karaan dhul Soomaareeb wariyaasha qaar oo aan la sheekaystay iyo qaar ka mid ah saraakiisha ahlo sunno ama sufo ee garabka Sheikh Shaakir waxa ay sheegeen in Sheikh Shaakir uusan wax badan ka qabin in la iska tanaasulo oo la iska aamuso laakiin Macallin Maxamuud uu ku adkaysanayo in la dagaalamo warar hoose oo laga helay xarunta xalale ee ay fadhiyaan diblomaasiyada reer galbeedka waxa ay sheegaysaa in uu socdo dadaallo ay beesha caalamku doonayso in la wada hadlo laakiin amar ka soo baxay qoojo dagaari kooxdiisu ee dhul Soomaareeb joogo waxaa lagu sheegay in guddigii doorashooyinka ee uu magacaabay Sheikh Shaakir aysan wax talaabo ah qaadi karin marka la eegana waa looga adkaaday kooxda Sufo ee Macallin Maxamuud uu hoggaamiyo guud ahaan deegaanadii hore ay u haysteen sida dhul Soomaareeb Gurceel oo xal laga qabsaday iyo Mataban oo dar laga qabsaday lana dilay taliyahooda ciidanka qof kasta oo qoraal soo dhiga baraha bulshada waxa uu leeyahay nafsigii laga galay Axmed Ducaale Geele xaaf Soomaad daahin waxa uu leeyahay tani waxay ka marqaati ka caysaa wariyaha Xasan Cade sida kooxdii Sufi Ahlu Sunna wal Jamaa'a ay u lumiyeen kalsoonida shacabka inaha nimankaasi waxay ahaayeen lama taabtaan qofka ka hadashay qof kasto naftu u hor jiray haddii bal soo hadal qaadana kamid aha qofkii Macallin Maxamuud wax ka sheego qofkaasi inaad dhibtaan ka xigaba ama Sheikh Shaakir qofkii soo hadal qaado qofkaasi dadku waxaan ka mid ahaa jadbaysan qofkaasi wuxuu ila mid ahaa qof nolosheeda dhanba doonay inuu qadax iga jaro marka waa taa tala rumaysan waayay qiyaamadii la qiyaamay culimada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwan Sufo ee Macallin Maxamuud Sheikh Shaakir iyo Ash'ari qiyaamadii la qiyaamay
iyo qiyaamadii ay ka galeen kuwii soo halgamay ee mujaahidiinta ahaa. Hadalahaynta ugu badan maanta meel walba ee Soomaali joogta waxay tahay raggii baxsan shabaab ee kobaha ka jaray ee ka saaray gurceelu samareebi mataban, raggii galmudu ka sifeeyey ee toorayda kula dagaalay shabaabkii watay beekaamiday bambaanooyinka, ayaa maanta waxaa baxsanayo ilmo yar oo laabac kasii ayaa baxsanaya. Waa sheekada ugu yaabka badan wey maanta, sheekada ugu yaabka badan ee meel walba ee Soomaali ka sheegsanaya waxa weye raggii khatarta ahaa sidee maanta ilmihii bac kasii uga cararayaan uga baqanayaan. Waxay leeyahay taas waxa weeye kalsoonidii shacabka ay lumiyeen iyagoo weli aan shacabka u sheegahayn oo lahayn qalad baan galnay hani la cafiyo. Ilaa iyo hadda intay shacabka soo horfadhiistaan ma laha war waa qaldannay, war annagaa galnay mataqaanaa wax qalada, annagaa argagixiso iyo wahaabiyo isbiirsan ee magaca dowlad galnay heshiis la galnay ha naga raalli ahaado. Sorry, sorry, afkooda lagama hayo. Gafuurka taagaya shacabkiina waa kaa u dhabarka xijiya layidhi kuwaasaa naloo qaata, kuwa ayaa naloo qaata. Laakiin shacabku waa qaldan yihiini kuwaani waxa weeye markii ay joogeen meeshu hees ka imaan daraan wixii qalad ha sameeyaane, markay joogeen meeshu meeshu dhulku nabad buu ahaa, dadka lama baadahayn, nabad bay heyseen shacabku. Waxa weeye waxaa weeye waxa muuqataa inaysan nabad sii hayso doonin ayaa muuqata, nabadii ma sii jiri doonto. Ha, shabaab baa soo gelaya haracad dhuusamareeb, shabaab baa gurceel soo qabsan doona, qaraxyadii baa dib u bilaabanaya, dilkii qorshaysan baa bilaabanaya. Sowni waxa meesha jooga qoojo dagaale iyo farxaan qaroola maaha. Intaa iga qora, maanta waa 4 November sanadka waa 2019, waxay iga qoraysaan haddii nimankaasi sufo dhulkaasi laga sifeeyo oo laga saaro nabad sii ahaa meesha dhul shabaab bay noqonaysaa, dhul shabaab ayay noqonaysaa. Bartilmaameedka ugu weyna dhul cayr kaliya ma ahe, waxaa loo tallaabsan doonaa Gilisoor ayaa loo tallaabsan doonaa. Halka qoojo dagaar loo carbiyey iyo kooxdiis ay ku socdaan waa Gilisoor. Gilisoor ujeedka laga leeyahay farmaajo uu ka leeyahay qof kasta way ogta. Salaabaanku waa dad isku xirno, iminka lagu degdegi ma, laakiin waa tii ujaan maxaa faarax idid yira cayrow labada ordaaya cidda cayr ahayd ayaa cayrkan loo adeegsado lagu tuntay. Horena sufa ugu tumatay oo horumarkii kala dagaashay, haddana cadow bay gacanta u galeen, haddana cadow ayay gacanta u galeen. Waa lagu weersaday, waa lagu weersaday, oo waa lagu weersaday. Su-aasha uu qof kasta weydiinay waxa weeye riyada farmaajo iyo Xasan Cali Qayre iyo Fahad Yaasiin iyo qoojo dagaari iyo farxaan qaroole miyo u rumoobaysaa? Macalin Maxamuud ma sida Xasan Daahir soo ka tinaysana la geynaya Xasan Daahir usbaa loo geynaya guriga Habar Qadiito oo halkaasi waqtigi ku dhamaysan doonaa? Meesha tol intuu helo oo gurmad ilaa gacalkacyo ka helo ayaa laga bixi doonaa meesha laga ambixi doonaa. Hadalka sidaa doontaan u dhidhamiya, dhankii doontaanna u dhiga. Waxay qaadayaan maanta raggii shalay xaaf dhabarka jibiyey ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu soo qoray war hoyka jooga kuwaa la heshiinaysaa ma taqaanaane, raggii shalay diida talada, raggii shalay ka degdega galay, raggii shalay loo ballan qaaday 5 milyan 35 xildhibaan, guddoomiyaha guddiga doorashada, baabuurka beled buruufka ah, iyo gurigii macalinka oo laga baxo oo gurigii mataqaana agoonta oo xamar oo macalinka loo dhaco, raggii shalay lagula heshiiyey ee la yidhi Sheekh Cabdi Mareykan lagu qaaday dhanba buf iyo bufa lagaa soo dhigaa adoo sa xawli u socota lubsanaya. Waxa weeye hadda waxba looma hayo, hadda waxba looma hayo, hadda waxba looma hayo. Hadda waxa weeye Macalin Maxamuud waa xiraynaaye Sheekh Ashcar yow safiir ma qaadanaysaa, Sheekh Shaakiro waan dhaho safiir ma qaadanaysaa, safiir baan ku haynaaye. Haddaad diiddo waxaa lagula xirayaa Macalin Maxamuud. Nafsiga sooma daahinba, nafsiga ma daahinba. Markaasay labadood waxay qaadayaan wehey waaqlaanu baxayo ilaa wehanaabayaaye.
wasiirka arrimaha gudaha farmaajo ayaa hadlay wuxuu isku cadaynayaa inuu yahay beenaale waxa uu yiri aniga u saxiixay heshiiska kooxda sufa ee ahlu sunna waljamaaca la baxday anaana ku yiri soddon shax dhibaalan siinayaa laakiin wuxuu ku leeyahay may sugin oo annagu gacanta kuma hayno soddon shan xildhibaan oo 11 qabiil baa degan galmudug oo waxay ahayd qabiilada inaan u weydiino in la sii karay in kale waa basiixday maxaad u weydiin sheeqo waxaad ogteenada awood u lahayn baa iska siixays inaad been sheegaysaan ayaad sabriyo cadaysay inaad ka been u sheegtaan axdi lahaynina qof aad la heshiiseen oo heshiiska la gasheen u fuliseen ma dhicin tan iyo 8 February. Waana halkaas meesha ay ka guntami doonto guusha ama guuldarrada galmudug. Waxaase mudan inaan xuso jidkii uu soo maray geeddi-socodkii wadaxaajoodka dowladda federaalka ah iyo ahlu sunna waljamaaca. Hannaankani wuxuu soo bilowday ka hor intii ra-iisul wasaaruhu aanu galmudug imaan. Ahlu sunna waljamaaca waxay markaas si adag ugu gorgortameen in xildhibaanada golaha wakiilada galmudug ee la dhisi doono laga siiyo 150. Waxayna arrinkaas ku xireen inay ogolaadaan in dhuusamareed la isugu yimaado albaabka wadahadalkuna furmo. Wax tirooyin la isku celceliyaba ahlu sunna waljamaaca waxay ku soo guurisay wax u dhigma ama 35 xildhibaan ama albaabka waa xiran yahay. Arrinkaasi dowladda federaalka wuxuu uga dhignaa macar baa dhamid leh macanaa quwid leh. In ahlu sunna waljamaaca albaabka xirato ayna adkaato ama suuroobi weydo in galmudug oo midaysan dib loo yagleelo iyo in dalabkooda loo fuliyo waxaa la huri waayey intooda loo yaal. Warqadaha aan horay idinkuu soo qadimay oo 4 ah mid midaan rabaa inaan u galo warqada koowaad waa halkan meesha ay soo gelayso warqada koowaad oo ah wareegto ku taariikhaysan 20 June 2019 kana soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Waraaqaasi waa waraaqa wasaaradda dowladda. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha oo aniga ah. Waraaqdaas aniga ayaa soo saaray saxeexay aad iyo ammaan waxay yeelatana diyaar u ah inaan xambaaro. Hase yeeshee fahamkayga waxay ahlu sunna waljamaaca wareegtadan baraha bulshada u soo dhigeen in ay caddayn uga dhigtaan in laga ballanqaaday 35 kamid ah 89 ka xildhibaan ee golaha wakiilada galmudug loo dhisi doono. Intaas cid ka dafirtay oo aan ogahay ma jirto. Sidaan hore u soo sheegay
وقيمه الوري إبسري من رذا قلمذو هي البادكة ولا هذا اللب إنه فرم وحي سوي الدين له سيدان ويفرم كرا بلن كاللغا بلن قاد كاللوسمي أهل السنة والجماعة يأي كوحران تاين جد كيال ومرا وقت جيدي ملقار وحيونه قطاع إن أهل السنة والجماعة أي سمع الرمهان واحد بدن بيسكوي دين دورد الفدران بو وحيجور دي كستقو بحنا إساء إن بلقات كاسي فلن وحاسة لقرائن لأغادو إن دستور كفدرالكا هي دمان كوة دولت غوراديادو سعاد وقيا حيان إن حلس تحل دمانا دا قولها وكيلا دا دولت غوراد كستا أي تهي مسؤولية دا لغن كبيراها دقن دولت غوراد كستا دولت فدرال كوحي قروسان تهي إن عدة صدق يشان تحل دمان أهل السنة لوغو تغيا أي تهي وضياشا لغن كقلمدو دولت فدرال كوحي ديار هو تهي إن أيو إرقيسو كان عرصت لغن كقلمدو إن أي لما المريان قامت أي أغادين دانت من نبدا يحل رادين تقلمون شاكي كما قرو إن دقان تقلمون أي سيدارين يدد نموان أكسن وغا جواب دونان وساحتي جيد كيدا لومارو دق دق يحرم الدخلادنا لغد داي وحان هاد دبا علماء الدين كان رسولنا والجماعة كبهرين ايا إلا يأرن كاس نقال الشقيان كالنتو ذا كاقاتان أين جوجيان جيدقوية ذا أي أردقيان هنانك حرستا حلدبان ذا إيا مامول لسيدة قلمون وحان كبرا رجين ايا وآن مركان كور أردقيا هوسنا وأغوش ايا إنن ولا صعد يدبع سنان شعبك يدغنك قلمدو وحكوية دي سنة دقدق عذادس يغربجع لقمهر الكرم دانتا يماشا عن أسعنا ورغداس هالكاسا وركي ذوكو إيجي هاي وريت راس كسب حدا الوزارة دعرمها جودها وملها الله صور دقي براها بالشدة اللي راح ده حمان ركب بالغالي وانا لون بالف وانا ركوب بالفري يدو عن وحنا لقعد هين وحنا ركب بالغالي من الفلوم وهاي مسجدك على الحياة نوري لك جار يا وقت جيد وهي هاي ما هست معلنك وقاري معلم محمود أيان كسو قبل قبيني برنامج كي يقبلها نهي الحالة سو وعاد كلاسة عطان برتي يوتيوب كا فيسبوك كا ايو وفسد كيغا واقع عصب هدي او بان تاي ورقيغو ارمها بلشدة سياسة دا يفلقين تعافمات كا انتبا وحيكو هران تاينا يوتيوب كا يبوغطو اما وفسد كا واقع عصب عصوكش نهي الحالة سو عقول لي طويش جيدها ومر حضو اني عياس يسوي هي وقلا نبحيو إلا وهنا بياي هو وهي وقلا نبحيو إلا وهنا بياي وهي وقلا نبحيو إلا وهنا بياي إلا Wake my way, I know.
بهيه